kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa Rais TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waxaad ku soo dhawaataan warka habeen ee Rais TV warka waxaanay aqri doonta aniga oo ah Hawa Cabdikareen xilkas qodobada aad ku daawan doontaana waxa kamid ah faahfaahin ka soo baxay sargaalka tirsan ciidamada dawladda oo lagu dilay magaalada Muqdisho xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay Sheikh Caana oo lagu dilay Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo laga dalbaday inuu si degdeg ah dalka dib ugu soo celiyo dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea maamulka heer shabeelo oo baaq u diray beelo ku dagaalamaya deegaanka tirsan gobolka shabeelada dhexe shacabka magaalada Muqdisho walaac xoogan ka muujiyay wadooyin hor leh oo ay xirtay dawladda qodobadaasi iyo qodob kale ayaa hadba waxay nagu soo kordhayaan ku daawan doontaan ee u diyaar garoobay isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal aynu ku bilownay faahfaahinta dheeraad ah ayaa ka soo baxay sargaalka tirsan ciidamada dawladda oo lagu dilay magaalada Muqdisho kooxo hubaysan ayaa saakay dilka geystay qaybo kamid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir warar kala duwan ayaa ka soo baxay dil qorsheysan oo ay saakay kooxo hubaysan ka geysteen qaybo kamid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir dilka ka dhacay xaafada CC ee degmadaasi ayaa waxaa loo geystay sargaalka tirsan ciidamada militaryga Soomaaliya sida ay noo xaqiijiyeen ila wareediyo lagu kalsoonaan karo marxuumka ayaa lagu magacaabay jiray General Abdullahi Hussein Warsame waran wuxuuna kamid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wararka ayaa intaasii ku diray in dilka ay fuliyeen rag ku hubaysnaa bistoolada kuwaasi oo la socday mooto nuuceed loo yaqaano Fecomka waxaana la sheegay in toogashada kadib ay goobta iskaga baxsadeen ciidamo ka tirsan kuwa amaanka ayaa daqiiqado kadib gaaray meesha ay wax ka dhaceen waxayna sameeyeen baaritaano kooban balse ma jirto cid ay u soo qabteen dhacdadaasi dilkani ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darre ee haatan ka geystaan gudaha caasimadda kuwaas oo isugu jira weerarro qaraxyo iyo dilal ay kooxaha Al-Shabaab ka fuliyaan Muqdisho si kastaba dhacdooyinkan ayaa ku soo aaday xilliga haatan howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan gobolada dalka iyaguna waxay culays ka soo saarayaan caasimadda dalka Soomaaliya xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay Sheikh Caana oo lagu dilay Muqdisho Sheikh Cabdicasiis Maxamed Xirsi oo ahaa imaamka masjidka ayaa lagu dilay degmada Dharkeenle iyo gobolka Banaadir sida qodobkani uu ku eegayo wariyaha Cabdirashiid Sandheere dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si kulul u amareysay dil degmada Dharkeenle lagu geystay Sheikh Cabdicasiis Maxamed Xirsi oo ahaa imaamka masjidka dabaqeenka ee degmada Dharkeenle ee magaalada Muqdisho qoraalka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa tacsi looga diray eheladii qaraabadii uu ka baxay Sheikh Cabdicasiis Maxamed Xirsi oo ka tirsanaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed sidoo kalena imaamka ahaa masjidka dabaqeenka ee degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay dilkan loo geystay sheekha wuxuuna cambaareeyay dilkan isla markaana waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee ninkaas muxtaramka ah oo masjidka imaamka ka ahaa loo geystay ee ka xun tahay Sheikh Cabdicasiis ayaa rag hubaysan oo watay bastoolad waxa ay ku dileen xilli uu ka soo baxay masaajidka isla markaana falka kadib ee goobta iskaga carareen dadka dilka u geystay sheekhan sheekhan ayaa ka mid noqonaya dilal qorsheysan oo horey lagu geystay dad muxtarimka bulshada dhexdeeda isla markaana ku dhaqan caasimadda Muqdisho ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa booliska degmada Dharkeenle ayaa goobta tagay iyagoona intaas kadib sameeyay howlgal lagu baaday goobayo dadkii geystay dilka inkastoo aanan gacanta lagu soo dhigin degmooyinka Dharkeenle ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca falal amniga lidi ku ah iyadoona sidoo kale maamulka degmada Dharkeenle ay hore u sheegeen inay ku dadaali doonaan amniga sidii sare loogu qaadi lahaa ciyaalka loo yaqaano ciyaal weerarada ayaa degmada Dharkeenle qayb ka mid ah dadka ku dhibaateen jiray iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in dadka deegaanka qaarkood ay halkaas iskaga soo tageen sababo amni la xiriira balse booliska Soomaaliya iyo laamaha amniga ee dowladda ayaa waxa ay sheegeen in howlgallo ay ka sameeyeen kadib degmada hadda xilligan amnigeedu u yahay mid soo hagaagaya waxaana dil lagu geystay Sheikh Cabdicasiis Maxamed Xirsi oo imaamka ahaa masjidka weyn ee dabaqeenka ee degmada Dharkeenle ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay ka xuntahay dilgaas loo geystay imaamkaas ka tirsan imaamyada gudaha magaalada Muqdisho waxayna sheegtay in dowladda ay sameyn doonto in dabagal lagu sameeyo dadkii geystay dilkaas madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo laga dalbaday inuu si degdeg ah dalka ugu soo celiyo dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea
qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Muqdisho ayaa ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh inuu dalka ku soo celiyo dhalinyaradii tababarka lagu qaaday dalkaasi sida qodobkan uu ku eegayo wariyeena Faisal Cabdi Faarax madaxweyne dhalinyaradaas muddo badan ay maqan yihiin dhowr sano maqan yihiin shan sano ku dhawaad ay maqan yihiin dhalinyaradaas hooy kaliya ma maqanay gabdho xasaasi ay qabaan jiraan qaar carruur aabo ah jiraan waxa muhiim ah inaa uwadkoodi iyo xasaaskooda loo soo celiyo hooyinka loo soo celiyo dalkoodi iyo dadkoodi iyo loo soo celiyo inabadeeya horta Soomaaliya ciidan ku filan way leedahay gudaha u jooga kubi gudaha waxba loo hayn kuwa maqano tiro 5000 ah waxa Soomaali loo keenay waa qalad uu arkaa waxay meeshan ka qaban karaan hadda male system wax loogu maamulo karana male waxaan talo siin lahaa dawladda ciidanka meesheeda iska joogo meeshooda lagu hayo madaxweynaha qaranka waxa oran lahaa dhalinyaradaas waa u bixi dalka oo maqane si degdeg ah madaxweynuhu waxa uu codsan lahaa inuu dalkooda ku soo celiyo iyadoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo war badan aan laga hayn ay ku maqan yihiin dalka Eritrea isla markaana uu madaxweynuhu halkaas ku sugan yahay ayaa waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dhalinyaradaasi dalka dib ugu soo celiyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho ayaa aragtida kala duwan ka dhiibtay waxaana qaarkood ay sheegeen in loo baahan yahay in madaxweynuhu dhalinyaradaas soo celiyo halka kuwa kalena ay tilmaameen in waqti kale oo ka wanaagsan xilligan dalka dib loogu soo celiyo dhalinyaradaasi arrintaas waxaan u arkaa arrin jirtay ahayd madaxweynaha hadda wuxuu ku maqan yahay saan la socono Eritrea iyo dhalinyaradaas inuu la joogaan la socono Xasan Sheekh kampeenkiisii waxaa ku jirtay inuu soo celinayo ciidamadaas dalka iyo dadkuna waa u baahan yihiin ciidanka marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oo ku dhiirinaynaa isaga iyo dhalinyarada oo wada socda maadaama waalidiinta ay ilaa hadda cabanayaan inay isla yimaadaan arrintaasaan ka codsanayaa madaxweynaha Xasan Sheekh midda labaad waalidkana in la qanciyo waalidiin ay shan sano ilmihii ka maqan yihiin waa garan kartaan ciidanka dalkuna waa u baahan yahay iyagoo wada socdaana filayna inay yimaadaan TV-ga RTV-na si khaasaan u salaamayaa iyo shaqaalihiisa salaamu calaykum iyo Soomaali weynba anigu ma aaminsanay shaqsi Soomaaliya oo qaba inuu jiro in ciidanku xagga iska jiraan waayo ciidanka dalkaaba u baahan dagaal baa lagu jiraa xaaladaas baa kalifaysa inay yimaadaan mana jiri karo qof qaba inay ciidankeennu Eritrea u shaqeeyaan ama iska joogaan haddana tababar shan sano socday inuu dhammaaday baan aaminsanahay walaa actually horta salaamu calaykum waraxmatullah Soomaali meel walba ay joogto horta Soomaaliya ciidan ku filan way leedahay gudaha u jooga kubi gudaha waxba loo hayn kuwa maqano tiro 5000 ah waxa Soomaali loo keenay waa qalad uu arkaa waxay meeshan ka qaban karaan hadda male system wax loogu maamulo karana male waxaan talo siin lahaa dawladda ciidanka meesheeda iska joogo meeshooda lagu hayo kuwa dhibaataysanaa xuquuqdoodii maqnaa wali waddankan joogo kuwa cusub inta la keeni lahaa si baabeyn lahaa tendooyinka lagu hayo isaga hayo waddanka ay dadkiisa markay israacaan midnimo nolol wadajir gacmaha la isqabsado maalinta la isku raaco ciidanka hala keeno cadowga shisheeyaha naga qabtaan waddankan cadow dadkiisa isku ma aha shisheeye cadow isaga dhige marka ciidanka barta ah lagu hayo waa tara Xasan Sheekh nafarinta u faraya hooyooyinkana waxaan leeyahay iimaanka sugta in miyiin meel labad baydiin joogaan hadduu alla yiraahdo Soomaalinimo marka la isugu yimaado xaqiiqdeeda in miyiin aydi maanaha iimaanka sugta bismillaahi raxmaan raxiim waan soo dhaweynaa RTV RTV magacay waa Cabdi Axmed Maxamed kula sugan magaalada Muqdisho muwaadin Soomaaliyeed afka dhalinyaranoo ku hadlayo waxaan leeyahay magaciisi madaxweyne dhalinyaradaas muddo badan ay maqan yihiin dhowr sano maqan yihiin shan sano ku dhawaad ay maqan yihiin dhalinyaradaas hooy kaliya ma maqanay gabdho xaasis ay qabaan jiraan qaar carruur aabo ah jiraan waxa muhiim ah inaa uwadkoodi iyo xaasiskooda loo soo celiyo hooyinka loo soo celiyo dalkoodi iyo dadkoodi iyo loo soo celiyo inabadeeyaan ciidamada inay dalka shaqeeyaan loo talagalay inay dibadda ka shaqeeyaan ma ahan ciidamu waa tababarka waa dhammaatay waa loo dhammeeyaa tiraadeen laba jeer saddex jeer dalkii tagtay muddadaadu way socotaa waxaa ballan qaaday inaad degdeg ku keentid mudane madaxweyne waxaan leenahay degdeg ku keen dhalinyaradaas waa loo baahan yahay dalkiyaa u baahan amnigaa u baahan maayo maayo waa ciidamada dal Soomaali dhalinyarada Soomaaliyeed waa anagaa u baahan amniga dalka inay hagaajiyaan u baahanahay uwadkoodii iyo waalidiintoodii u baahan yihiin dadkaas anigu ma taageersan dadka saas leh wallahi aragtideeda waxaan oran lahaa haddaan anigu aan fikirkaygan ka dhiibto taa haddaan ku horreeyo walaalow dhalinyarada madaxweynaha qaranka waxa oran lahaa dhalinyaradaas waa u bixi dalka oo maqane si degdeg ah madaxweynuhu waxa uu kaga codsan lahaa inuu dalkooda ku soo celiyo marka
dalkuna wuxuu ka dhisan yahay waxa weeyaan dalka saba dhalinyaradiisa wuu ilaashadaa ama ciidan ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan dalka saba wuxuu ku dhaartaa ku seexdaa waxa weeyaan ciidankiisa weeyii iyo dhalinyaradiisa marka dhalinyaradu u baxayeen ee dalku haddii ay maqan tahay oo weliba ay farabadan tahay oo kumanaan ay kor u dhaafayso wallahi waxaan la leeyahay madaxweynaha madaxweyne kulli waalidkii oo farabadana oo cabanaya ama ma taqaana dhalinyaradoodii meel ku sugantay aan war u haynin kulli intaa baraa facebook iyo waan ku arkayna markaas taa waxaan oran lahaa dee hawsha madaxweynaha ku shaqale iyo wixii ma taqaana xukuumadda marka inay insha allah soo celiyaan baan rajaynaa dalka ma meeshooda halkan basoo ka dadku joogo ku nool maaha ana waxaan oran lahaa iyagaaba dee ciidan soomaaha loo carminaya soomaaha ciidan bay ku magacaabayn soomaaha iyagaaba amniga sugiba lahaabe dalka u baahan yahay baan leeyahay anugu yaa markaas haddii dhalinyaradeena laydhaaho ma taqaanaa waddankii amni kama jiray yaan la keeni dee inta joogtana markaa weyn meelo kale loo diraa waddanku cidlaba ha noqdobe waa markii labaad oo uu booqasho madaxweynuhu ku tago dalka Eritrea welina ma jirto wax ifafaala uu ku aadan ciidamadii dowladdu ay geysay dalka Eritrea in dalka lagu soo celinayo iyo in kale Faisal Cabdi Faarax Rais TV Muqdisho maamulka heer shabeelle oo baaq u diray beelo ku dagaalamaya deegaanka tirsan gobolka shabeellada dhexe madaxweynaha heer shabeelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah lagu joojiyo dagaal beeleedkaasi madaxweynaha heer shabeelle Cali Xuseen Guudlaawe ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku diriraya deegaano hoos yimaada degmada Cadal ee gobolka shabeellada dhexe inay si shuruud la'aan ah ku joojiyaan colaadaasi madaxweynaha ayaa xuseeyay ayaan darro weyn tahay in waqtigan la joogo dad ehel ah u dhaxmaro dagaal sokeeye iyadoo deegaanada ay ka socdaan howlgallo guuleystay oo ka dhana hal shabaab madaxweynaha ayaa faray maamulka gobolka shabeellada dhexe maamulka degmada Cadal ee ciidamada amniga qaybahooda kala duwan waxgaradka iyo culimada diinka inay ku baxaan oo ay joojiyaan colaadaas waxa uuna ku baaqay in si degdeg ah ay isugu yimaado gogol nabadeed madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la uga baryay in jannadii safar duuso ka waraabiyo dhammaan dadkii ku dhintay dagaalkaas inta dhaawacantayna waxa weeba uga rajeeyay caafimaad degdeg ah dagaalkani u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa ku soo aadaya xilli guud ahaan gobolada dalka oo ka socdo dagaal xoogan oo lagula jiro ururka Al-Shabaab shacabka magaalada Muqdisho walaac xoogan ka muujiyay wadooyin hor lahaa ay dowladu xirtay laamaha abniga ayaa dhagxaan ku jiray wadooyin halbowle u ahaay isku socodka dadka iyo gaadiidka laamaha amniga ayaa xiray wadooyin muhiim ah oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaana sababta ay dawladdu ku sheegtay in ay tahay sababo amni haddaba xirnaashaha wadooyinkan horta iyo kuwii hore u xirnaaba saameyn nooc ah ayay ku yeelatay ayaan weydiina qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda waxaana ay qaarkood walaac ka muujiyeen wadooyinka cusub ee dawladdu ay xirtay bismillaahir raxmaan raxiim niyaho wadooyinkan la xiraayo waxa weeye saameyn badan aan ugu yeelatay marka si loo fiiriyo waxaa jirta xilliyo laga soo gudbay oo aad iyo aad maaragtay aan ugu dhib qabnay haddaan nahay gaadiidleyda haddadan aad bay saameyn noogu yeelatay waxaa jiraan wadooyin halbowle ah oo maaragtay la xiray marka waxaa dhacay jaam tiro badanaa dhacay magaalada gudaheeda waxaa ka dhacay aad jaam aad u tiro badan marka saameyn aad iyo aad weyn ayaa nagu yeelatay arrintaas wadooyinka hadda horta leh oo la xiray waxaa jira horta aan arki jirnay xilliyadan saano kale markay dhacdo oo cabsi amni ay dhacdo waxaa jirtay dowladdii ka horreysaba wadooyin baa xirnaan jireen wallaahi wax soo kordhi jirana ma lahan mana aqaana haddii waxa waaye waxaan meele wax ka qaldayin tusaale ahaan sanado waxaa jirtay hore sanadihii hore kale wadooyin tiro badanaa la xiray ciidamo tiro badanaa la keenay wax badanaa la sameeyey haddana meeshii hawshii sideeda iska ahaan jirtay haddana haddii la xiro kolley waxa weeyo ma aqaan ma sheegi karo waxa soo kordhi doono laakiin waxaan u badinayaa sida hore inay noqon doonto sababtu waxay tahay kuwii horeba faa'iido waa ka keen waayeen saan oo kale wax loo xiray dowladdu waxaan u dirayaa fariin horta waxa weeye shacabka dhibaatay qabaan waxa waxyeelada gaartana waa shacabka ugu badan marka loo fiiriyo waxa wax ku dhinto qaraxyaday maarat ku baaba ama shaqaaqada ku baabo waa dadka shacabka ama gaadiileyda oo kale ama dadka saaran oo kiraystay waxaan ka codsanayaa marka dowladda maadaama halkaas aan nahaba dad ku dhimanayo ajashi ilaah u qabnaa qutulyoon aan raadinaa qutulyoonkaas waxa weeye haddii ay dhacdo in wadooyinka nagala xiro oo maaragtay arrintii saameyn badan ay nagu yeelanaysaa wadooyinka isugu imaanaynaa ciriiri tiro badan aan dhacayo
حتى ملهم ترافيكو حتى ملهم عسكر كله طوح الله دياريا فرينتا ودراي وحيت الدولة ده مركي مال لحيرو وحاجر تهل وضال اسكوهي ماهو تسالهان وضال اصل اسكوهي ماهو وين لقي اسكر اما ترافيك هنو قطع اسكر كالعين ليس قارد وقارياش كالهاجيسو مركاس وحاوهي فايدة بدنا قبنا او قواريد هدي لك العليو لكي هدي فرح الاسكي قادو اول ده وضال انو وكاحيري تاسن اسكوهتاقا وحاوهي ارنتا سامين ادي ادوين ايان لغو يالنسا مركان رادين ينو قتليون كنغا اجشن اله اللو قبا سيمبري لمشاد ووحن وقدرن مجرتي عيدنا قاعلين كرتو تاس فرنين تاسا مركو دري دولو ده ديلا ان شاء الله تعالى حدي بودال حرايو حلوك حلوك هنا ترافيكو ام ودوينك عيدما اغاسا او كل علنا قاري عاشك لهقا ان شاء الله هورتا ارتفو مماتسي هاي ورياشا نلتشو من عادو مماتسي هين سامين تيورتي بلشو ده كلها ده هورتي ودوينك والا حلي تري دولادي سيقدم بي سدح دعابة ودوينك والا حلي تري bulshadaan badana kulayda caqabad ay ku tahay aanu dadka wadooyinka in la xiro soo dhaweeyay laakiin saameynta ugu weyn ee ku leedahay waxa way dadka danyarta ee magaalaha fufuka imaanaya dawladdana waxa ku dhaliilana inay maaragtay sheegeen amaankeedii iyo magaranaysa checkpoint-yada ay sugan kar weeyday kadibna maaragtay sheegeen bulshada loo geystay magaranaysa caqabada hor la yeeyay wadooyinka hor la xiro badan aniga kulayda kula meelaha iska safetygan deganahay laakiin waxaan maaragtay isha aaminsanahay in maaragtay ishaga ay dib ku tahay dadka bulshada sidoo kale na ay maaragtay isheegan caqabad ku tahay dadka danyarta dadka iyaguna magaalada bajaj ba ka jirta bajajtiina kulayda in waa la xanoora loo xanibay ilaa 6 saac marka dawladda ka dhalinyar ahaan dawladda waxaan u baaqaynaa dadkeeda u dhimriso booliisku ay maaragtay isheeg dadkooda u dhimriyaan checkpoint-yada waliba waa la isku dhibaa saayid baa la isku dhibaa wallahi digniina waa maqlaa laakiin anagu wax saameyn wax ma nagu lahaa wadanka waa joognay 10 sano u dambeeyay magaalada Muqdisho waxaas war uma isaga aragnay ma aragno wax ay maaratay sheegay inta khatar caadi inta laga digo oo wixii la dhaho waan soo waxaan ka digaynay anaga gacanta ku dhignay kadibna run laga soo saaro laakiin waxaas jiray jiray waa iska to be continue wax oo iska soconaya waan lagu wax isbeddel ma aragnaa ilaa hadda wallahi taasdi laamaha amniga ay ku haboon tahay su'aashaasi iyaga ayaa magaranaysa meesha saxda garanaya inay sii furi doono inay sii jiri doonto ama sii xinaan doonto laakiin waxaan rajaynayaa in laamaha amniga ay sida ugu dhaqsiya badan maaragtay bishada u adeegaan oo maaragtay caqabadaha haystana ay ka dulqaadaan sida xiritaanka iyo waxyaabaha noocaas ah amaankana ay ka shaqeeyaan aad baan ugu mahadcelinayaa laamaha amniga gaar ahaan booliska Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Asad Cabdirashiid Axmed waxaan ahay darawal wada moto bajaj telefishinka race tv waa salaama shaqaaliisu waa salaama intaas kadib wadooyinka la xiray annagoo haddaan nahay bajaajlayaal ama haddaan nahay gaadiidley dhibaato weyn ay nagu hayaan laakiin haddana dhibaatooyinkaasu waxaa ka weyn haddii la furo wadooyinka dhibaatooyin kale oo ka imaanaya laanno dowladda waxay wadooyinkaas la xiray waxa loo xiray amniga lagu soo shacabka لأنه dad waxa jira shacab kanu hada digfeer waa la xiray meelo kale badan la xiray shacabki dad laga wareediyo dad bahalaaba jira oo dadkii aday arkaan shacab meel buuxo isku qarxanaya jira hada waa ognahay sababan sababtu dibkii ka dhacay marka dawladdu jidadkaas ay xireen hadaan ma shacabka dhibaato hal ahaadeen laakiin waa soo dhaweynayna laana waxa sababay dhibaato kale oo ka weyn aan lagu xalinaa wadooyinka xiran hada hadii kale qaraxyo waaweyn aan dhacayo baawurta soo galayda oo wada qaraxyada yacni dawladda tallaabadaas ay qaaday waxaa leenahay hor u socod tallaabo fiican oo wanaagsan haa anuu saasaa qabaa haddii wadooyinka la xiro in inuu imaaha isbeddel weyn oo weliba waxaa qabaa wadooyinkadan in la dhigo ciidan cusub ciidankan hadda joogo iyo dadka darawallada waaba isbarteenba iskili waxaa arkay 2 bilood ama 4 bilood hal checkpoint joogo lacagaa loo tuuraa oo gudbin wax walba in aanu waxaa qabaa dawladda askartaan hadda meesha joogto dhan in la raro horta oo kuwa cusub oo aanan balwad lahayn oo daacad oo dhalinyaro in la keeno saasaa qabaa aniga horta maasha allah waa ku dhowahay Rust TV adag maasatiin waa wax muhiim ah in laga hadlo bulshada ay ku wada baraarugto wadooyinka iyagoo markii hore xirnaa shacabkuna ay ku dhibaateysnaayeen bay gaadiidley tahay haddii muxuu ahaa bulshada ka caadiga tahay haddana dib loo sii xiray runaatii mar walba dhigi kara way adag tahay haddii ay haddana saas tahayn waxaa laga shaqeynayaa la leeyahay amniga laga shaqeynayaa baaritaanna socdo wadni waxoogaa waxaa sheegay oo maqlaayay inay jiraan digniino badan ay jiraan taasna waa laga yaabaa inay sababi karto marka waxyaabaha amniga
يا عقبتها يا الدور بذا أمسنا وحال الدور بذا أمني سيفتي أجي إذا خدنا عقبة ده سجرته بعدنا وح عرقنا مالها أقوم مهمسن أيوة عدنا أيوة حكى دعان تصير إذا عقبة فرلا ينقلنا بالشدة كنا قلنا حريتان كل جس إسبد المكينة لكن إسبد اللي ثابن كروح كين كرا حريتان وين شغلة صعود هذي اللي حر سلسلين أتاه وح بعنا يسوق رودني سملا وحنيلا حريتان كعادي وحكم مهمسن جكبون تقول بو مجال ده لقى صوكلا هذي أمني لقى شقينا مهمة ده أمني هلا قى شقينا وحاول نحسن نعيد نقولني وخاص لقي سقولني وبارتان قول لصمة وده إلا يو مش لقى صوكلا تاسع سبدل لقي لكرا لكن ودوني كإن اللي حر سبدل كلا سين ما واحد بعطى ما أنا عقبت بعطى كلا خرلي سيا بوري سامي سنة مر وقلب واحد أنا رت شعب كلا شقي شعب كحام سنة هاي وحول ما أمني قال شقين كرا مركو أيجا أركش شقدو ده مركو أرك سو ما لدينا واحد هذا وش يصير لو بيجو أو شو هذا لو قدره بكو حام مهم كل تلنا لما أمني إني أفهم هبلو ولا يقان هبلو ولا يقان تمشي ودين كلا قصوا كلا جبان تو والبد تك جو وإني سن نظيف أي واحد بارن تسوى هم كل تلنا والله إني هو بسم الله الرحمن الرحيم إيوه محمد عبد الشرع وحنا كم ده هاي دراولين تبجالي ده مقال مقدسه هذان راجي كده بتوعوا ودين بدنا مقال اللي حري معلمهن أنا قد بعطيهم فرب بدنا أكون قمنا محايا لي ودوين كهر له اللي حري على سايد إنه صارن تلكي وحوي هذا أنا قادم مال أنا جينا من قانو تربون كوكال هذا وحوي حل كستوا جام كم بعو مرك اللي راد دك فيرو كل هذانة خوف من جين كرنا وحرن تاي إيري لو نم وحرن تاي حافظة كده بيا حتى مارك تاي وسا ميسي ومارك تاي لو غير رأسي هو نمانا يا سي دي دو أركتن خيب نم بالغ حري خيب تكلم مارك مرة بوا جام مرك ودوين كلو بكارة إسكيب ده بتاس حلو ولا بوا ترافيك أنا مجوكتو مرك دول ده حق باقي نحن ودوين كنا فران سي ام ار تي مشغول كمجال اللي جام كو يرادو اما ترافيك اي جيان ملا يعني جام كا اساسا كحسين عن الدولدة ها و ومعقول اسبدل يعني وما كرا يعني اساس دي يعني عديريس والقي ابا وحي اني قرحي وحي اني يعني حواه كذا لكن دباتده كلو كسو غاري الشعب كا بدن ما دام جام كي مجال او بتي او ما رتي ميل او دقاق ليسن جيرين ودان مكه ام كرم مويه بدوين كوتاسدن وي خريين marka dibaato weyn aan ku qabnaa maadaama aanay gaadhay magaalada muqdisho marka waxaan leenahay dawladda bal ilgaar aan ugu fiirso maadaama aanay darawliinta magaalada oo bajaajilada qasatan dadkaas anagu noo sameynaya marka dawladda waxaan baaqaynaa inay maareeyo faragelin la imaato wadooyinka noo farto wadooyinka cusub ee dawladda ay xirtay ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli saacadii la soo dhaafay ay soo baxayeen degniino iyo qatar laga qabo weeraro iyo qaraxyo ka dhaca magaalada muqdisho faisal abdi farax rais tv gudahaan daawadayaal warkii habeenood kala socoteen Rais TV waa naga intaa warka waxayna akhriyeen lana socodsiinaysa aniga oo ahaa xilkas intaa warkan warkiis xogo kulmi doona waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.